marka laga soo tago xilwaraajintan golaha murtida iyo wacyigelinta waxay dowladda u leedahay muhiimad gaar ah. waxaan u aragnaa keliya ma ahan tiir ka tirsan wasaaradda warfaafinta, waa tiir heer qaran oo dowladdu ay ku tashato marka ay marxaladaha ay marayaan meelo xasaasi ah. xilliyadii hore ee soomaaliya colaadaha ku jirta oo dalalka deriska qaarkood dagaalka uu ka dhexeeyey, golahan murtida ee madadaalada ee wasaaradda warfaafinta waxay ahaayeen hormuud, sababtoo ah marka laga soo tago ciidanka jooga goobaha dagaalka waxay ahaayeen golaha murtida ee abwaanadii joogay kuwii markaasi dhagihii dadka soomaaliyeed wacyigelinta ku shubaya una gudbinaya fariimihii loo baahnaa ee kaga aadanaa dagaalkii markaa socday. xilligan xasaasiga ee la joogo siyaasadda dowladda waxaa muhiimadda koowaad ah dagaalka lagula jiro khawaariijta ee dadka soomaaliyeed u diiday haarsashada iyo noloshooda caadiga inay soo ceshadaan. muhiimaddaas annagoo ka duulina darteed ayaa waxaan mar kale qiraynaa in golaha murtida ee madadaalada kaalintoodii siday uga soo baxeen aada uga mahadcelinayno, aanna ka sugayno in intaasi in ka badan ay gutaan. labada maareeye ee maanta xilka ka kala wareegay sidaad aan wada ognahay waa laba nin oo khubaro ah. abwaan cabdulqaadir cabdi shube, dhagaha dadka soomaaliyeed kuma cusba, laga soo bilaabo heerarka waxbarashada dugsiyada hoose, dugsiyada sare oo sugaantiisu ay kusuga ay ku xusan tahay. abwaan guurana sidoo kale sanooyinkii ugu dambeeyey kaalintiisii ayuu ka cayaarayay, hadday noqoto dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca dagaalka dowladda ee kula jirta khawaariijta. markaan kasoo dhaqaaqno siyaasadda dowladda aan idin qeexay, waxaa xiga hawshii laydinka rabay inaad qabataan. sida maareeyihii hore uu uga warbixiyey hawshii uu qabtay intii uu joogay, weli hawshu way socotaa, mana aysan dhammaanin. labada mas-uul ee xilka kala wareegeyna labadaba weli waxay ka tirsan yihiin abwaanada hobolada waaberi. mar walbana wadatashigooda iyo talooyinkooda waxay noqon doonaan kuwo aan ku wadi doono golaha murtida ee madadaalada. dowladduna taageero ayay idinla garab taagan tahay. waan qirayaa, waana ogahay in aad ku shaqaynaysaan marxalad aada u adag, laakiin marxaladda adag iyo xaaladda dalka ku sugaya marka la eego waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo adkaysi in lala yimaado. innagoo dhanka dowladdana ka dadaali doona, sida abwaan guura sheegay, xaaladihiina gaarka ah ee idin haysta ma ahan kuwo la ilaabaya, laakiinse waxbaan laga qabanaya haddii waa la yidhaahdo. maareeyaha cusub, waxaan kula dardaarmayaa in wixii shaqaa lasoo qabtay, heerka lasoo gaarsiiyey, uu meesha kasii dhaqaajiyo, wixii talooyin uga baahan yahayna khubarada halkan ku hartay abwaanada oo uu ku jiro abwaan shube, intabay diyaar yihiin inay la shaqayn doonaan haddii waa la yidhaahdo. abwaan shube cadaladiisa waxaa ka mid ahaa intii uu shaqaynayay inta badan isagu inuu ahaa oday fadhiya, balse shaqada ay qabanayeen abwaanada iyo howlwadanada kale ee hay-adda ama golaha murtida ee madadaalada. taas waxay qayb ka tahay dhaqanka hoggaanka suuban ama laga doonaya hoggaanka inuu la yimaado. abwaan guurana waxaan kula dardaarmayaa in uu dhaqankaasi hore usii wado, isla markaana shaqada ay noqoto shaqo wadaag ah oo wadatashi ku dhisan, maadaama marxalad adag lagu jiro. marxaladan ay u baahan tahay in wadatashiga u bato, hawshuna ay inoo noqoto mid aan ku guulaysan haddii waa la yidhaahdo. ugu dambeyn, waxaan salaan idinkaga sidaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya labadaba oo muhiimad gaara siinaya golaha murtida ee madadaalada, isla markaana danaynaya in sare loo sii wado amaba hore loo sii qaado shaqadii ay waday golaha murtida ee madadaalada iyo weliba xilligan xasaasiga ee lagu jiro. maahan markii ugu horreysaan golaha murtida ee madadaalada imaado tan iyo markii la magacaabay. maalintaa imaadayna waxaa aada ii soo jiitay hawshii ka socotay maalintaasi oo maareeyaha shube iyo asxaabtiisa ay nagu soo dhoweeyeen. run ahaantiina waxay ahayd boqasho aan hore loogu sii talagelin, laakiinse muujinaysay in golaha murtida ee madadaalada mar walba ay 24 saac heegan yihiin. heegankaas ayaana ugu nimid ayaga ku jirna. haddana waxaan filaynaa in heegankaasi meesha laga sii wado, hawshanna ay noqoto hawl qaran oo qof walba uu la yimaado wixii dadaal iyo fikir ah uu kusoo biirin karo, sidii dhagaha dadka soomaaliyeed fariimo wanaagsan loogu gudbin lahaa haddii waa la yidhaahdo. hambalyo ayaan ku leeyahay maareeyaha cusub. maareeyihii horena waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay shaqadii wanaagsan ee aad qabatay, taariikhduna way ku xusi doontaa haddii waa la yidhaahdo.
waad mahadsantihiin waxaan idin kula dardaarmayaa wada shaqayn u doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibrada lahayd ee dibadda loo aadi jiray bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena